بسم الله الرحمن الرحيم كلانتو وناكسن دا وليال وايان لو دين لسو عدسين ايا وراركي وقدن بي ياريماها الصومالي ايا عالمكا قدو بدا دوودن كاتي في كودا ودون تان وحا كاميدا لما سماين كرا مقا عابيسي يحيل كاقاديسانان اوغين وارقادو رئيس الوزارة روبلة صوصاري او حد الله لي دان تاكو جيرتا رئيس الوزارة روبلة او لاكول ما يحومنا كاتيرسان ميدوغا مراشحين تا ودورشاد الصومالي وميد اه نين كاميدا دادكا مراقبين ايا دورشاد الصومالي لان او هاللي توركيغا waxa uu Liibiya ku adeegsaday hub kaliyi go'aan gaaraya oo aan horey abad dagaal loogu arag qaramada midoobay oo ka shiftay arin dunida ka qarsanayd Raila Odinga oo shil halis ah ku siiqtay ayaa sida sawiqda ah ee uu ku baxsaday wariyahaana oo SBN ka tirsan oo si xun ugu diigtay kooxda Manchester City muxuu yiri iyo guurkeeda waxa uu ka doortay geeri isa qamoonye leh oo si dhab ah u dhacday qodobadaasi qodobo kale ayaa wadanka TV ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2022 imikana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan ayno ku bilowna marka hore warqad rasmi ah oo laga soo saaray xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya 26kii bishii la soo dhaafay ee May ayaa waxa ku dhigan awaamir cusub oo la siinaya hay'adka xukuumadda federaalka waxa qoraalka ku xusan in aan hay'adkaasi gaar ahaan wasaaraduhu gaari karin amaba aysan faafin karin go'aan cusub oo aan ogolaansho looga helin xafiiska ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda arintani waxa ay fududeynaysaa wada shaqaynta iyo isla xisaabtanka laamaha dawladda si aan loo qaadanin go'aamo saameyn ku yeelan kara siyaasadda amniga iyo dhaqaalaha dalka isla markaana aanay dhicin ku taagrifal awoodeed ayaa ku qoran warqada arintan ayaa la fahamsan yahay in looga golleeyahay in wasiiradu aanay xilligan sameynin magacaabis iyo xilka qaadis daneed maadaama lagu jiro xilli kale guur ah oo fursado iyo liba magac la raadinayo waa hagaag min kana ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed xuseen roble xafiiskiisa kula kulmay xubnaha matalaya midowga murashixiinta xubnaha la kulmay ayaa kala ah madaxweynayaashii hore shariif sheekh ahmed xasan sheekh maxamuud iyo abdikariin xuseen guuleed oo ka gudoomay liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira gudiyada doorashooyinka heer federaal iyo waliba heer maamul goboleed midowga murashixiinta ayaa sheegay in ay u baahan yihiin in si degdeg ah gudiga looga saaro xubnaha ay tuunsan yihiin sidoo kale Ra'iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in baaritaan rasmi ah ay ku sameyn doonaan shakhsiyaadkii loo soo gudbiyay. Waa hagaagii iminkana waxa Soomaaliland ka bilowday doorashooyin ay dadku ku xulanayaan matalayaasha maxalliga ah iyo waliba kuwa baarlamaanka maamulkaasi oo 1991-kii sheegay inuu Soomaaliya ka go'ay. John Kithongo oo ah gayfana ka ololeeya musuqmaasuqa kana tirsan muraaqibiinta doorashada Soomaaliland ayaa qoraal uu Twitter-ka soo dhigay oga hadlay waxa uu ku tilmaamay dimuqraadiyadda hal Soomaaliye ee hoos laga soo dhisayo ninkan oo Hargeysa kula kulmay Muuse Biixi ayaa Twitter-kiisa ku soo qoray la kulanka Muuse Biixiga Soomaaliland oo aan Hargeysa ku arkay maalin ka hor la socodka doorashada maxalliga ah ee hal Soomaaliye oo dimuqraadiyadda kunta laga soo dhisayo ay u muuqato mid shaqeynaysa waxa Soomaaliland gaaray dad badan oo caalamka ka socda oo ay ku jiraan kuwa madax ka soo noqday dalal Afrikaan ah sida madaxweyni hore ee Sierra Leone waaga iminkana warbixin ay haatan soo saartay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in daroona iskood u socda oo ay ku rakiban yihiin walxaha qarxa ay mid u ugaarsadeen maleeshiyaadka khaliifa xaftar sanadkii hore taasoo ka dhigan in markii ugu horreysay taariikhda dagaal loo adeegsaday daroona robot ah oo keligood go'aan gaaraya sida ku cad warbixinta qaramada midoobay dagaalyahanada LNA ayaa xilligaasi ka guranayay magaalada Tripoli bishii Maars kadib markii ay ku jabeen isku day ay ku doonayeen in ay ku qabsadaan caasimadda Liibiya hase yeeshee markii ay bannaanka u baxeen waxaa lagu soo diray daroona iyo waliba hub kaligii ishagaya oo halis ah kuwaasoo marka hore lagu soo barnaamijiyeenayo inuu keligii bartilmaameedka raadsado kadibna weeraro isagoo deetana go'aanka ku soo conaya xitaa haddii la jaro isgaarsiinta isku xiraysa isaga iyo taliskii dhexe ciidamada xaftar ayaa sheegay inaysan qabin tababar ay isaga difaacaan aaladaha taasoo keentay in ay u cararaan qaab aan abaabulnayn oo isbarbaryaaca sida warbixinta ku qoran waa markii ugu horreysay taariikhda ee la adeegsado tiknoolajiyadan suurtagelisay in robotyo madax bannaan oo keligood isagaya ay goob dagaala ku weeraan insaanka walow aan warbixin lagu faahfaahin heerka ay gaarsiisneyd awoodda ishagitaanka ee daroonadan daroonadan ayaa loo yaqaanaa La Tornata Munition
kuwaas oo inta badan leh afar marwaaxadood mararka qaarna sidii ganta loo gani karo isagoo sida kaamira iyo wax qarxaya waxaana markii goobta dagaalka la geeyay uu cirka ka soo tusmeysanaya bartilmaameedkiisa isagoo kadib hawada soo quusaya si uu isugu qarxiyo bartilmaameedka usuntan midkan Liibiya lagu adeegsaday wa gaarku labo kaas oo ay ciidamada Liibiya siiyeen Turkiga oo xulafa la ah dawladda ay qaramada midoobay aqoonsan tahay ee Tripoli ee GNA kuwaas oo ay qaramada midoobay sheegtay in ay jabinayso qaraarkii golaha amaanka ee 2011kii oo mamnuucaya in hub la siiyo maba laga gado Liibiya si kasaba waa waa cusub oo u bariyay hubka iswada ee adeegsada waxa loo yaqaan aqliga macmalka ah ee loo soo gaabiyo AI iyadoo Turkigu dalka labaad ee ugu ciidanka badan ee taa u yahay haatan ku soo baxaya cudud dhankaasi ku horeysa agaag waxaynu soo gaarnay qaybihi dambe wararka kala gadiisanayaad kala socoteen TV ga caalamiga ah ee waddanka iminkana dayurad ayaa burburtay in yar uun kadib markii ay meel geysay hoggaamiyaha ODM ee Raila Odinga oo ay dhigtay Siaya County halkaasoo madaxweyne Uhuru Kenyatta ka furay mashaariic horumarineed dayurada oo nooca dabamalayda ay Soomaalidu u taqaano ayaa halkaas geysay Odinga iyo afar la socotay taasoo ka dhigan inuu nasiib lahaa oo uu shi halis ah ka badbaaday maalinta koowaad ee booqasho saddex maalmood ah oo uu ku tagay Nyanza dayuradan oo ah kuwa qumaatiga u kaca beel 407 oo ku diiwaan gashan FYBSM ayaa Masar Odinga geysay Kudo Primary School oo ku yaalla tuulada Uzenga ee Beesha Oninyara balse mar ay isku dayday in ay kacdo si ay boos ugu banayso dayurado kale ay dhulka qare ku noqotay kadib markii ay 5 mitir dhulka ka kacday iyadoo dhanka bidix u siixatay kana burburtay marwaaxada weyn ee waliba dabada shilku waxa uu dhacay 4:00 galabnimo iyadoo uu xabadka ka sheeganayo Peter Mabiga oo ahaa rakaabkii saarna ee Masar Odinga waxa uu sidoo kale la socday madaxda maxalliga ah ee sida barasaabka Kisumu Mudane Nyang Nyong'o isagoo madaxweyne Kenyatta ku soo dhaweeyay garoonka Kisumu International Airport halkaas uu ka soo degay in yar kadib 9:00 galabnimo iyadoo deeto kala qaatay laba dayuuradood oo u qaaday Games ya account sida uu sheegay afhayeenka Raila Odinga oo ah Masar Onyango waxa uu yiri ma jirto cid wax weyn ku noqotay dayuurada oo ay xilligaasi saarnaayeen hal duuliye iyo waliba hal qof oo rakaab aha balse waxa jira dhaawacyo yaryar Masar Odinga waxa uu toos u sii watay hawlihii ay u yimaadeen isaga iyo madaxweynuhu ayuu yiri Kenya ayaa badanaa ka dhacaan shilal dayuuradeed oo ay dad madax ah ay ku dhintaan kuwaas oo aan sharaxaad laga bixin Professor George Siyoto ayaa ugu dambeeyay siyaasi ku dhinta waa hagaag iminkana kooxda Chelsea ayaa hanatay koobka Champions League tii oo ay kooxda Pep Guardiola ee Manchester City loo ajseeyay inay ahayd kooxda cadcad maadaama ay doonaysay koobkii saddexaad kadib labaaleydii maxalliga ahayd ee Premier League iyo waliba League Cup-ka kooxda City oo aan abid qaadin koob weyn oo Yurub ah taariikhda ayaa weli sidaasi ugu jiri doonta suugaalka dheer ee guusha qaaradeed ee aadka loo wada jecel yahay sida PSG-ga oo ah koox kale oo ay leeyihiin carabta qaliisku hase yeeshee waxa sidi oo daawaceeda leefaysa cusbo ka sii mariyay wariyaha caanka ah ee Ricardo Ortiz oo ah mid wajiyeeda SBN kaasoo ku shartamaya in AC Milan oo Champions League 7 sanadood ka maqneed balse sanadkan ku soo laabanaysa ay guusha koobkan uga hormari doonto Manchester City PSG iyo waliba xitaa Juventus ma urin tan iyo 1996 hase yeeshee in Milan oo CL qaada sanadahan yar ee dhow la rajeeyaa waa filasho saa'ida gaar ahaan xilli ay kooxda Masar Bilooli geli doonto dheriga afaraad maadaama ay muddo koobka ka maqneed taasoo kordhinaysa fursadda ay ku geli karto waxa loo yaqaano gruubka dhimashada iyadoo aan sidoo kale waaye arag ahayn koox ahaan xitaa haddii ay naadi ahaan koobka qaaday 7 jeer ugu dambeyna hooyaday ayaa iiga sheekaysay qisad dhab ah oo ilaaya hadda aanan hilmaamin waxaana goostay in aan bulshada maanta la qaybsado waxa ay ka dhacday baadiyaha
reer ay darisaayeen hooyaday ayaa wiilkooda waxa ay u sheegeen in biri loo aqalgeynayo ina heblaayo. Markaasuu hooyadii iyo weliba aabihii wiilku waxa uu ku yidhi gabadhaasi maad iga dhaaftaan, maya annaga ayaa ku doornay ee biri diyaargarow. Waxa uu ku yidhi labadiisii waalid, hooyo iyo aabe, intaan guursan lahaa gabadhaas waxaan ka xigaa qabri. Aabe ayaa soo booday oo wiilkii ku yidhi, maxaa isku inkaaraysaa gabadhaasi quruxda badan oo qoys wanaagsan ka soo jeeda? Baan kugu darnay, hooyo iyo aabe waxa ay ku jiraan diyaar garow, waxa ayna bilaabeen in loo digo bulshada deegaanka. Dhinaca kale, wiilka waxaa ka muuqda murugo iyo walbahaar, waxaana uu ku celcelinayaa heblaaya guurkeeda qabri baan ka xiga. Waxa ay saacaddu isguurto waxaa la gaaray habeenkii ay biri ku beegneed. Maalintii arooskiisa waxaa la soo diyaariyey hal ameer ah si bulshada biri ugu baashaalaan arooskana uu deegaanka ugu noqdo mid la xasuusto oo muddo laga sheekeeyo. Hase yeeshee, wiilkii ayaa markii ay ahayd saacaddu 10:00 waxaa ku soo booday qandho. Waxay hooyada iyo aabbaha wiilkii ku yidhaahdeen qandhada haysa waa mid fulaynimo ah. Waxaa loo soo diyaariyey dharkii hidaha iyo dhaqanka ee uu biri ku aroosgeli lahaa. Welibana waxaa loo dhisay aqal aad u weyn oo wax waliba loo dhigay. Qandhadii baa ku sii siyaaday. Hase yeeshee, markii la gaaray 6 saacoo habeennimo ayaa wiilkii arooska ahaa ay naftu ka baxday. Waxaa gurigii ka baxay baroor, waxaana aabihii iyo hooyadii la soo dirsay murugo. Waxa ayba yidhaahdeen, Ilaah baa u aqbalay baryadiisii. Waxaa bulshadii ku dhaqaneed deegaanka oo sugayey farxaddii arooska in gurigii u yimaadeen tacsi iyo weliba u diyaargarowga aaska iyo hooyadii aabihii la weydiiyo wiilkooda waxaa ku dhacay iyo sababta u geeriyooday, balse hooyada iyo aabihii aamusnaan baa ka soo hartay iyo murugo. Waxaana xoolihii loo diyaariyey arooska iyo farxaddii bulshada deegaanka isku beddeleen tacsi iyo allabari. Waxaana gurigii soo buuxdhaafiyey dad fara badan oo ay qaarkood meel fogfog ka yimaadeen. Sidoo kale qoyskii gabadhu ka dhalatay ayaa iyana waxa ay fajaciso ku noqotay geerida degdega ah ee ku timid wiilka. Qodobkaasna waxa uu u dambeeyaa warkii Wadanka TV. Intaa aynu ka gaareyna warkayaga xiga, waxaa inkaga tagaynaa guuli gobonimo.